dagaalyahan Cabdi Cali Daahir ayaa waxa uu dhaliilay xukuumadda Soomaaliland. Cabdi Daahir oo kamid ah dadweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan qurbaha oo alaabo falanqeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo hadba xaaladda uu ku jiro dalku ayaa waxa uu dhaliil baan u soo jeediyay wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland oo maalin dhaweeyd soo bandhigtay qorshayaasha lagu horumarin doono 5 sano ee soo socota dalka. Sidoo kale waxa uu dhaliil adag u soo jeediyay isla markaasina uu sheegay inuu ku haftay sheegista ama soo bandhigista qorshayaasha 5 sano ee soo socda wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Aadan Ibraahim Qabo. Sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay dhaqaaleyahan Cabdi Cali Daakir sanduuqii horumarinta qaranka Soomaaliland oo uu sheegay in la boobay ama u baalmaray nidaamkii loogu talagalay. Dhinaca kale, Cabdi Cali Daakir ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ay xukuumadda kulmiye soo bandhigaysa ay tahay mid lagu majar habaabinayo dadweynaha reer Soomaaliland oo aanay waxba ka fulaynin. Sidoo kale, dhaqaaleyahan Cabdi Cali Daakir ayaa waxa uu si faahfaahsan uga waramay shaqala'aanta baahsan ee ka jirta dalka iyo sixir bararka isbarkaday oo uu sheegay inay sabab u tahay inaanu shaqaynin bankii dhexe ee Soomaaliland iyo siyaasad xumada xisbiga kulmiye. Dhaqaaleyahan Cabdi Cali Daakir oo muraha si ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa ugu dambeyn qorshahaas ma aragtay 5 sano oo soo socota la diyaariyay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo laga duulayo wanaagga ummadda ama laga duulayo ma aragtay wixii horumar iyo koboc dhaqaale ku salaysan. Waxaan rabaa intaanan ka hadal marka hore inaan dadka xasuusiyo Soomaaliland oo dhan dawladda ama xukuumadda kulmiye intay talada haysay mashruucii ka horreeyay kan wuxuu ahaa Somaliland Development Fund oo loogu talagalay sidaynu wada ogeyn mashruucii horumarinta maaragtay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidii la wada arkayay caalamku maalgashiga uu inagu sameynayay oo la wada arkayay waxa aan marka hore aan dawladda xasuusinaya ama aan xasuusinaya shacabka meel kastay joogaanba maalgashigii ama qorshihii hore ee waddanka horumarkiisa ku saabsanaa waxaan xasuusinayaa in dawladdu ama shacabku ay dhageystaan inuu ahaa mashruucaasi mashruuc aan horumarka waddanka iyo wanaagga waddanka aan maaragtay aadin inuu ahaa oo uu ahaa wax la oran karayay ama wax ummadoo dhan ay wada arkaysay oo ahaa waxa la yiraahdo economic inequality, nacamtii horumar aan dhammaystirnayn, waayo bulshada horumarka loogu talagalay muu wada gaadhin Soomaaliland, waxaana lagu furay Soomaaliland Development Fund oo ahaa qorshihii hore berbera burco iyo hargeysa kaliya ayay maaragtay aaday wixii loogu talagalay iyadoo burco iyo berberi iyo hargeysana aan waxba loogu qaban. Marka waxaa la oran karaa waxa weeye waxay ahayd arin maaragtay ama boob ku sugnayd ama ku sug xasuusinaya wasiirka qorsheynta inuusan maaragtay isaga laftiisa uu ku maaragtay haftay ama uunsan maaragtay cadaynin dib Soomaaliland GDP-ga markuu ka hadlayo qofka inuu dhageysto ayaa fiican wuxuu sheegayay. Waxaan u maleynayaa inuusan kala garanaynin GDP-ga dalka iyo GBD-ga dalka, waayo wuu isku qasay. Waxaa markaa aad iyo aad u qumanaan lahayd in laftiisu uu ogaado dhaqaalaha marka laga hadlayo Soomaaliland in la cadeeyo marka hore maaragtay Soomaaliland dhaqaalaheedu muxuu yahay. Marka waxaan rabaa inay dawladdu ogaato Soomaaliland sixir barar baa ka jira, marka ma koboc dhaqaale iyo horumar baa sixir bararku. Dhinaca kale, Soomaaliland waxaa ka jira inuu wada ognahay bangiga Soomaaliland hawlihii loogu talagalay iyo waxa caalamka uu qabto Central Bankigu Soomaaliland ma qabto oo sanad kasta la sii daynayay. Sanad kasta miisaaniyadda la sii daayo haddaad eegto 60% in ka badan waxa weeye dalka ma gasho, dalka wax looguma qabto, dalka kuma noqoto lacagtaasi. Marka halkaa waxaad ka aragtaan xataa miisaaniyadda dalka ayaa waxay ku sugnayd wax badan oo dalka wanaagiisa aan ku maaragtay ka fog maaragtay. Soomaaliland waxa ka jirta aad aragtaa askariga ama qofka shaqaynaya waddanka
إن مشاركيسو أنسان قدر يقراع يعشى أقول أسكري الصومالي لان مانتا هدي مشاركيس آد إكتو أرضي دي وحلا جربا في بلا جقادة ودن كنا طبعا أسكري هو في إنه عروتيس كبعيه عروتيس لان قدر يقراع يعشى أي هلان ما أودو سالرجيس لان عبد علي ذاكر أي وحى وصفة فاصن وجوه الرمي إن أنا الصومالي لان جبهان بكتشن قبع دقالة وحنا أسو شيء يدد وينها هي حكومة ضبا إن لجوه الشقيه سيدي لهور مرين لها ضلكا وابو الرحمن عبدي الصومالي نيوز تي في هرجيسة.